aan markaan leeyahay aniga midka koowaad aad macno iigu samaynaya hadda ugu yaraan marxaladda hadda la xiriira xagjirnimada iyo islaamka ama islaamka iyo mowqifkiisa ku aadan xagjirnimada sidaas lamida buugga kale ee ka hadlaya arrimaha suugaanta iyo sooyaalka nabadda iyo iyaduna baahi aada u badan oo dalkeenna ka jirta ah marka laba buug oo ka jawaabaya waddankeena xaalado ka jira ayaan u arkaa inay yihiin oo labadooduba mudan in la akhriyo la dhugtoho si fiican loo akhriyo wax badanna laga faa'iido oo dad badani ay akhriyaan waxaan sidoo kale codkayga ku biirinayaa in buugaagta majhuudkaas iyo xooggaas badan lasoo geliyey gaar ahaan dhinaca qoraag uu waqti badan geliyey inka badan 400 iyo 30 page buu ka kooban ma sahlana macnaha waqtiga galay iyo fikirka kale waa fahmi kartaa intii yaraadoo halkan fadhiyey waxaan isku dayay inaan guud maro ugu yaraan fahraskiisa ama contentiga qaybta muxtawiyaadka buu uu ka kooban yahay iyo dhexda inaan sii fiiriyo waxyaabaha ku qoran iyo fariimaha uu xambaarsan yahay runtii waxaan u arkaa inuu yahay buu ka jawaabaya dhammaan wax kastoo xagjirnimada ku saabsan oo kugu soo dhici kara si qoto dheer uga hadlaya bani aadanaa qoray daliila kama marna marnaba sidaas lamida waxyaabo uusan si diib ah uga hadlan waa jiri karaan afkaaro aan meelaha qaarkood laga yaabayn qofba uu si kala u arko ayaa ku jiri kara laakiin waa bilow wuxuu bilow u yahay dood ay tahay in si dhab ah soomaaliya dadka soomaalida ay uga hadlaan dr fidey hadda si fiican uga hadlay arrinta ku saabsan xagjirnimada qaybta annaga hadda naga khusaysa ee islaamka loo ekeysiiyey ama magaca islaamka lagu sameeyey iyo dhibta ay waddankeenna u geysatay dhammaanteena waan ognahay waxaan moodaa inaysan hadda weli waddankeenna si xoog ah uga bilaaban si furan waxna looga qoro loogana hadlo iyadoo aan consequenceska ka dambeynaya aan laga baqaynin ama waxa ka dhalan kara arrintaas dadku aysan ictibaar siinayn oo dad badan waxaa moodaa inay ilaa xad inay u muuqdaan inay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha ku saabsan xagjirnimada marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo horta buugga farsamooyin badan oo meelaha qaarkood oo aan dhihi lahaa sidaas in loo dhigo ayaa ka fiicnaan lahayd sidaas kale ayaa ku jiri kara oo cinwaankuba xataa uu ka mid yahay oo islaamka iyo mowqifkiisa xagjirnimada aan u madaran dhihi lahaa laakiin additioniska kala duwan ee soo bixi doona buugga markasta siyaabo kala duwan ama marar kala duwan a dabcado kala duwan oo mara marka waxaan runtii ku ammaanaa qoraaga inuu isku dayey inuu dhinac walba ka fiiriyo ama angal kasta inuu ka fiiriyo xagjirnimada xagjirnimadu wax diinteenna salkula maa diinteennu waa diin dhexdhexaadnimo iyo ictidaal ku samaysan ama ku dhisan kadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas yuriidu llahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa lan yushaada hada diina axadun ilaa galaba waxaasoo dhan waxay muujinayaan in diinteenu ay ka imaanayso ama ay tahay diin nabadeed diin xagjirnimada aysan raad ku lahayn diin ku dhisan tasaamux iyo is-cafin udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana waxaasoo dhan waxay ku jiraan buugga si detailed ah ayuu uga hadlaya oo faahfaahsan wuxuu ka hadlayaa dadka ka been sheegaya diinta ee u saarinaya ilaahay wuxuusan isagu dhihin ama si uusan ilaahay u dhihin fasirkooda gaarka ah intay saartaan waxyeelo ku geysanaya keliya ma aha islaamka dadyooga xagjirka sameeya sida hadaaya uu hordhaca dulyar ku sheegayay ummadaho dhan ayaa xagjirnimadu xaggooda ay ka jirta waqaalat alyahuudu usayr ibnu llah waqaalat anasaara almasiix ibnu llah waxaasoo dhan arkaysiin waa wax muujinaya xagjirnimo iyo inay qolo mucayana u tacasubayso ama rabto inay waxay aaminsan tahay ummadda kale inay ku khasabto ama ay aragtideeda iibiso iyadoo xataa ay la gaarayso taas in qof ay ilaah ka dhigaan ama sidaasi lamid a waa arkaysiin hadda ummadaha kala duwan adduunyada ku nool sida ay uga kala aragti duwan yihiin arrimaha la xiriira colaadaha iyo dagaalada iyo sovereignity-ga dalalka iyo waxyaabaha la xiriira tusaalaha ugu fiican oo aan dadka kusoo jeedin lahaa waxaa waa arrinta masalan hadda ka socota ukraine su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid a dadku marka ay
colaado ka jiraan wadamada bariga dhexe, maxaa loo yidhaahdaa qofkii aadaa u argagixiso, laakiin hadda ay public domain loo suubiyey ama websaydyo dadku ay subscribe garayn karaan, ay aadi karaan, hubka qaadi karaan, sawaariikhda stingerka ee garabka laga tuuray diyaaradaha ee taangiyada lagu tababarayo kumanaan qof oo intaasoo milyan ayay hadda ku heegan tahay inay dagaalka qayb galaan. Waxaasoo dhan waa waxyaabo u baahan in si academic ah looga hadlo, laakiin marnaba ma banaynayso annagu ka hadlayna duruufo iyo dulmi dad kale loo geystay, muslin ha ahaadan ama qolo kale ha ahaadan, in annaga isdulmino ama dhibaato aan geysano ama Ilaahay wuxuusan farin ama uusan sheegin aan u saarin. Waman allahuma man iftara cala allahi kadiba, waxay ku jirtaa waxyaabaha buugu aada uga hadlayo oo si qoto dheer uga hadlayo. Marka ani waxaan qabaa oon markale kugu ku celinaya khiyaabtana la qabaa hore in buugan aada loo sirkuleyt kareeyo, qoraagu uu ku dadaalo inuu enrich kareeyo mar kale. Waxyaaba badan kusii daro tanqiix joogto ah iyo naaxnaaxin badan uu kusii daro akademiyadaha iyo goobaha tacliinta iyo qalinka iyo qoraalkana ay waqti badan siiyaan, la dhigo iskuullada la geeyo, la faafiyo, idaacadaha laga akhriyo oo dadka lala wadaago nuxurka ku qoran si ay dad badan uga faa'iidaystaan. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.